sidii balanteena ahayd waxaan ka hadlaynaa hammigaaga ama goolkaaga wuxuu yahay intaana chapterka ka hadlin chapter kasta wuxuu leeyahay su'aalo saddex ah oo aad u baahan tahay inaad isweydiiso inta aadan chapterka dhageysan ama aadan imaanin coursiga freega ah oo aan u samayn doono qofkii dhageysta la share gareeya dadka kale codsada su'aasha ugu horeysa waxay leedahay oo chapterkan ay ka bilaabanayso it's your dream ama hammigaaga ma yahay midaad adigu leedahay hammigaan horta number 1 ma yahay midaad adigu leedahay waxaan kaga hadli doonaa chapterka haddii barraali ka dhigo ma sii galay inaad leedahay ama aadan lahayn waxaad ku ogaanaysaa inaad saddexdan su'aalood isweydiiso remember I don't know inaad weligaa allaha ka qayb gashay seminar ama course inaad ka qayb gashay oo lagu baranayo ama la isku weydiinayo sida qofku uu yool u samaysto si uu qofku naftiisa kobac ugu sameeyo iyo si uu qofku u garto hankiisa iyo hamigiisa ama waxa dreamka la yiraahdo sida loo qoro oo loo achieve gareeyo in badan dadka ma aysan helin course noocaas oo kala ah laakiin waxaan rajaynayaa haddaad horay u heshana inay xasuus ku noqoto haddaadan helinna inaad u qaadato wax aad iyo aad cajiib ah oo aan ku hibaynay su'aasha ugu horeysa marka waxay leedahay laga rabo question A aad u baahan tahay inaad isweydiiso waxa weeye ma yahay hankan ama goalkan ama dreamkan aan rabo inaan aniga leeyahay mid aan anigu ku faraxsanahay inaan achieve gareeyo oo aan gaaro ma yahay ma mid aan lugaha jiidayaa mise waa mid aan farxad rayn iyo riyo u hayo inaan hankayga ama dreamkayga ay waxaan yahaan oo gaaro that's the number 1 question jawaabta adiga kaliya iskaga jawaabi kara waxaan lecture-ka ka ogaan doonaa sida hawshaas looga sameeyo number 2 ma la share garaysay oo ma la wadaagtaa dadka fog ama dadka dhow qaraabada ah maadaama hankaaga iyo dreamkaaga ay tahay tusaale ahaan marka lagu dhaho magacaa ama maxaad nolosha ka aragtaa ma tahay wax kugu weyn ama aad aragto aniga haddaad habeenbar hurdada iga soo kiciso oo aad dhahdo muxuu yahay farxaan oo hankaaga waxa weeye hankayga iyo goolkayga in aan sameeyo impact and empowering in my community in aan saameyn muuqata magac leh taaban karta ama toosin karta ka kicin karta hurdada dhalinyarada Soomaaliyeed inaan gaaro ma yahay marka mid noloshaada saameynteeda ay ka mid tahay inaad dadka ku baraarujiso ama dadka ay ogaadaan adiga hankaaga ama hawshaada waxay tahay macnaheeda mid hurdada ka kiciya oo mar walba aad xasuusan tahay mata number 3 ma yahay mid ku challenge gareynaya oo marka dadka u sheegtay ay ku dhahayaan see u sameyn kartaa sidee bay suurtagal u tahay mise ma yahay mid aad ku dhagan tahay xataa si kastoo ay ku challenge gareeyaan oo aadan ka cararin bal saddexda su'aalood isweydiin aan soo gaabiyo intaan chapterka galin su'aalaha ugu muhiimsan oo u baahan tahay inaad isweydiiso waxa weeye goalka ama dreamka waxa la yiraahdo ama hanka nolosha aad ka leedahay ma yahay mid aad adigu ku faraxsan tahay inaad achieve garayso that's number 1 question number 2 ma yahay mid aad ogeysiinayso qof kugu dhow iyo qof ka fogba say doonaan ayagu ha u qaataan mid lagugu garanayo oo lagugu yaqaan ma yahay mid noloshaada ka dhex muuqda waxa aad sameynayso oo marka la arko ka muuqda oo aan ahayn mid aan qarsoonayn ma yahay mid lagugu challenge gareynayo oo lagugu diidan yahay inaad gaari karto oo laga yaabo inay dadka qaarkood kugu limit gareeyaan laakiin adiga aadan marnaba sii daynaynin aragtidiisa iyo wanaaggiisa haddaba hadday haa tahay waxaad u baahan tahay inaad chapterka ila dhageysato hadday maya tahayna waxaad u baahan tahay inaad soo hesho wax noocaas oo kala because waxaad wada ila qaadi kartaa ama wax ila fahmi kartaa waxa aan faalaynayo markaad ila fahanto arki karto fiirin karto dareemi karto kadibna aniga adigu aan isku page ka nahay nolosha waxaan ka sheekaysanayno